بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وانا أحسن كسر هذا برنامج كيني دبكاد القيبتن وعندنا كذا هذا دونا ما نقول يجي دونا دين على إثيوبيا دجال الذي أيه نقول يجي دونا بالمالها أي هات المريان إيه وح حق لقاها إيه دجال الله حقنا يا كسر هذا وقول يجي إثيوبيا إسلام كاسنا وحلا شيء يا إن خساره وقبضنا أبي تن إيه أنت دجال كان والله بس أنا كهر بالوضعي سوكل الجاري لبضع دين على دجال الله مايا إن وهاتن سوق الجاري خسارة هذي بحيلك شو صاحبك جا على جا سدوه ما شاء الله وين بل حق لك الأمر يا ملك الدجال هذا لقاه الله إنك استوى حقوق بدن الرسمي المرة بدن لقيه لكر هذنا محمد بن بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جودهم بمت الصوماليات مير كستي شو أم بحنا السلام الله عليكم إن الدجال هذا كسر هذا وقوي جدا الكيتوبي جاره عندي إنك تكره يحدوده هيسو كوا هذا ما ركتاي تو سيد أب أوحى أيهين لو أجي هاي أما لوجا أجان كرو معها أو قوة الدجال ما يه يعني حتى كور هاي نبأ وماشى حاول صحافة دينا كم ورمى هيسو أنت بدن لكن وحاون حجها يورك كسر دول دولان سراكيش يو أسكرت أي صورة قالك أنه قط قرابة هذا إن إلا حريران يو كوا ماركتاي تو تلفن كان لابسار حاوتها ويو حبل حبل يو حصار ثورة يو أذو ماركتاي سيا وين سود دستا حكت وين سود دستا لكن قف كي ضد كمليش أشجع حكت وذا ماركتاي تو أما نبرة ذا هي حل ولا جي أبا إن أصورة قشو muhiimadda marka waxay tahay meeshan dagaal qiyaamaha ka dhacay suur kale isku afuufay si caadi ah wax suur ah hadda waxaan u maleeyn u hadsan wabiga Itoobiya ay wajir yahay baan u maleeyn ciidda la isku gadiyay wax allaare iyo wixii awood iyo itaal ay hayeen ayaa labada dhinac ay meesha isula tageen een muddo 47 maalmooda oo ayna hal sikin ah yaani il briqsina ayna habadu istaagin ya suuya jirtay 46 maalmood maalinkii 47 ayaa tikreega laga salka kiciyay magaalooyin hayn ah oo maxaa ku leeyahay magaalada Shire ay ku jirto magaalada Shire waa magaalo weyn oo strategic ah waa magaalada saddexaad ee deegaanka tikreega ugu weyn waa magaalada isku xidha tikreega oo dhan يعني تلاقي هذا وح أكل جو أيها هذي قبضان مجال ذا إن لو قريب بكرة جو أيها لكن واحد مدة تلاقي النفط الكود إنه كتح دريان تاس أو مجال ذا مركي لاقي قبضاي مجال ذا هرت صور كمجال ذا الوقف وفاي عادي يعني حاجة كلهم بين لور روجيني مجال ذا وحين نقط ها دكم داكم بين نقط إن لما مقالة ولا إسكسارين إذا ماذا هو أنتو أديغرات مقالة اللي يراه هي مقالة الشر اللي يراه لما ذا مقالة ولا إسكسارين هذانا ولا إسكي يأودي أو لن وحي يسوق جيين شر يسوق جيين شر وحي وضان يو وحي وضان بق شر يا أدي أركا أدي ديارة مقالة اللي يراه يو وكرو iyo magaalooyinka way magaalooyinka ay culayska badan ay saareen way wugro dhulkay la simeen aya adiyaro magaalada leh hay'adana dhulkay la simeen aya tan kale iyadana way raaciyeen shirada saasay ku qabsadeen kuwa laakiin wali baaragtay way hadii laakiin way dumiyeen magaalooyinka caadi u dumiyeen okay tigreegi marka magaalada marka xagga kale loogu gadiyay kabtay maaragtay ba ka dhacay بس سيدا يعني ها هي لكن ده مش بين كله سرتي ما أهمل لو كلا مارك تايتو إن فوتقات يقول ما أها إسرائيل مش مش مين تشيلي سيو بين تبالغة كسر مقالة هي قرية بين كيس يلا كسر مقالة هي ما يصير فوقنا كنترول كي بيشوفان هي يقول مش بيكون يستعين هي kuwan waxay rabeen jidka oo dhan inay qabsadaan oo ay kala gooyaan tikreega tiibay marka iyaguna diidan yihiin magaaladii waa la qabsaday laakiin laamiyadii iyo jidadkii muhiimka ahaa iyo maxaan ku leeyahay magaalada nawaaxigeedii oo dhan ayagii ba joogo kuwiina magaalada ku hor istaageen shire horta sidaas ay wax uga jiraan een magaaladina dukum daakum bay noqotay xogagii ku hadhayna ciidanka meesha qabsadeen waa ciidanka Eritrea weey ee ku yitoobeen ama way isla socdaan laakiin awooda meesha qabsadeen waa ciidanka Eritrea weey waxa een way beelay qaysteen magaalada xabaalihii bay qufteen een ruwaagii iyo bini aadankii bay saddex ordayaan ruwaagu bilbu wuxuu soo cunay Soomaa aha dadkii dhintay magaalada markii la isla soo galay isla magaalada soo galay
een magaalada shire gacanta kooxda TBL ay ka baxday khasaaraha ugu badnaa abi ee ka dhaca maxaan ku dhahdaa deegaankaas ama bal leeyahay yani marka hadda laga hadlayo waxyaalaha qaar marka laga hadlayo yani dagaalkii labaad ee adduunka marka laga yimaado yani khasaaraha ugu badnaa ba meesha ka dhacay awl hore waxa leeyahay jiray dagaalkii labaad ee adduunka ka dambe mashaqadii ugu badnaa waxay ahayd dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia ee 98 2000 kii xilligaas ay ahayd kii hadana waa laga soo raray waxa leeyahay waxa ka sii daraaday kaasna dagaalkii Tigray iyo Ethiopia iyo xulafadan kale ay hoggaaminaysaa dhexmaray dagaalkii oo dhan hadda waxa ka sii daraaday ba leeyahay oo wixii oo dhanba been yiri shire iyo waxa ka dhacay iyo eriyadeed ahaa sababtoo ah tiraguna meel ay u cararaan oo kale ma haysanin kuwana yacni ceebti adduunka ku habsatay oo laba dowladood oo awood loo bariga afrika laba dowladood ugu awood badnaa jabhad ka adkaan la oo jabhad kooxa ka adkaan la ceeb iyo fadeexad bay ku noqotay iyo wajigaba caalamkii oo dhanna way ka wardiideen oo adduunka oo dhan way ka wardiideen waxay yidhaahdeen taanada unbaa soconaysa toodiina ciyaar kumayna soconin ilaa iyo haddana uma ayna soconin oo say doonayeen mayna noqonin wixii deeg soo kordha ee hadda maarti guula ah ee kale ee ay ciidamada difaaca Eritrea iyo Ethiopia gaaraan waa la arki oo de kulli waa la ogaani hadda magaaladaasi waa ka baxday gacantooda tiibaan kalena waa un la fiirin doonaa adiga marka adiga magaalooyinka waaweyn oo shiri iyo shadaari ay ka baxaan gacantooda iyo magaalooyinka la hadda sheegtay adigraadna laga yaabo inay gacantooda ka baxdo ee maqalay isugu rursanayaan yaaksu ma horta meel ay joogan ma jirto haddii hadda dagaalkan hadda shire lagu qabsaday hadduu sii socdo oo si caadi ah laamiga u wada qabsadaan tirog waa kala googo'ayaa qolo walba meesheeda lagu dubanayaa waa inay duurka galaan marka buuraha duurkiina wax kaga horreeya male waagi hore waxbay la cararahayeen hadda waxay carar la cararaan oo ay wataan ma jiro meeshooda unbay ku dhiman baan u malayn saan u malaynayo sababtoo ah meelay hadda u cararaan iyo waxay la cararaan midna ma haystaan waagi hore waxay la cararaan iyo meelay u cararaan bay haysteen la cararay waagi hore gawaarina waa la cararay lacagna waa la cararay naftana waa la cararayeen de hadda isku dhamaad wixii hadda way isku dhamaadeen oo kii cararana meeshiisa baa looga daba tegi Eritrea way ka go'an tahay ka ugu dambeeya in la soo xariiqo in la soo xariiqo way og yihiin marka meel laba looga hadhi mahayo way un isla wareegaysaa qiyaamaha isla kacaya qiyaamahooda isla kacaya mooyaane meel hadda ay u cararaan iyo waxay la cararaan midnaba ma haystaan mana badbaadayaan marka qof kasta oo tigray ah geeri buu ku xukumayaa labada kun iyo qof kasta oo tigray mise qof kasta oo TBL ah qof kasta oo tigray ah geeri buu labada kun iyo 18kii yaa lagu xukumay geeridaas asi uga badbaadayaan soo koobna marka jaamac marka la eego dowladda Ethiopia waagii hore dagaalku socday mar walba dhinaca nabadda ayay wax ka eegi jirtay oo afkeeda nabadgelyaan u baahanahay nabadgelyo waxba sheegi jirin haddana TBLF tii baa la nabadgelyo u baahanahay iyada waxay leedahay maya wax wada hadal iyo wax nabadgelyo oo aan rabnaay ma jiro ma laga yaabaa inay si rasmi ah dowladda Ethiopia hadda uga go'an tahay nimankan in aan la isu sii dhaansanaan la soo afjaro dabcan haa laakiin dee ma la soo afjari karaaba meesha taalla labada qolo midba maalin buu tugtug roon yahay kuwan waa toddoba beri dowladda toddobada beri way dhammaysanaysaa marka dambe ayaa la soo baxsan waxaan waxa weeye laba qolo istaqaana wey qoloba toddoba beri waa la baxsanaya waagii hore markii qolada Tigray ay sii yaacahayeen ee ay maxaanku idhaahdaa ayto ay Addis Ababa qure duleedkeeda gaareen yaa hadda ka hor kooda taliyaha guud ee ciidanka ah yalla yiri wada hadal dowladda Itoobiya wada hadalba ku baaqaysaa oo wada hadal oo kan oo wada hadalka soo fadhiisay magta yaan la hadal laab waxa la hadal laban jiray oday ina kiina waa cararahaya manin cararahayo kabiisi gacanta ku wata yaan la hadal miyaan la hadal laab yiraahdo beesha wax wada hadal ma jiray ku kala tag ha ku kala tag buu maalinki dambe la soo darbaaxay sooma maanta kuwi baa jooga kuwi Itoobiya maanta meeshii uu xilligaasi kaasu joogay taska jooga ha iyo maanta abi baa jooga yaan la hadal laab u tahay maxaa laga hadlaa yaaba waxaan buu soo afjaraynaa soo aagara laakiin de mid walba
saacadda yar ee xogaa guuluhu ay u muuqdaan meelo la qabsaday iyo meel la qabsaday wax macna ah ma soo kordhinayso hadii gobolka deegaanka tikreeg oo dhan la wada qabto ilaa tikreeg ugu dambeeya la soo qabto oo sharci yani ma aha TPLF ma aha waxa dagaalamaya waa tikreeg dawladduna iyada ku khaldantay oo shacabki tikreeg iyo TPLF kala saari weeyday waagi markay dagaalka bilaabaysey iyay ka dhigtay Soomaahayn halkii markaa waa tikreeg iyo Ethiopia weeyaan haddii dawladdu waagi horantay kala saarto ay tikreeg iyo TPLF kala saarto oo TPLFna la dagaalanto tikreeg haddii Ethiopiana ay ka dhigto waxba ahaan lahayd magaalada la qabtay cagta la mariyay adoon baa laga dhigtay dadkii oo nimankii oo taagtaan baa naagii laga qaatay nimankiina waxa weeye ama waa la bireeyay ama maxaan ku dhahay to lugta laga xidho sidii isagii dameeraha isku meel lagu xidhi jiray noocii ay arkeen cadaawada ahaa iyay ka dagaalamayaan sawagaran wixii sawir dhaqmayeen waxay ahaayeen dad magaci dawladda wada ama ahmaaraha ahaadaan ama ciidan caadi ah ahaadaan waa un ahmaaro oo ama military ama jabhad ah ee shacab ciidanka kale Itoobiyaanka ah ee qoomiyadaha kale ka koobanay sida uu lama dhaqmeynin meesha wixii watay muhiimadu ahayd Eritrean iyo Ahmaaran bay ahaayeen marka muhiimadda waxay tahay maalin boqol ah tuktukroon maalin boqol ah xogaa maanta dawladda tuktukroon iyada shirka qabsatay iyada calaamada qabsatay iyada koorum qabsatay iyada rabtay inay meel kale qabsato iyada doonaysa inay maqala soo taabato ka soo weysaysato ee ciidanka military Ethiopia hadda maqalaan ba ku soconaa bay ku leeyihiin ba oo wax kale oo rabno amal bay ku leeyihiin ha meel aan maqala ahayn ma istaageynay leeyeen marka hadii ay tagaan maqale oo ay qabsadaana ku sii nagaan mahayaan meeshan waxa way wala sidii dhacaysanaya mooyaan anaa hawshu saasi ku fiican tahay ba maalin been qoray dhacaysiga tihaa maalin boqol ah ma san tahay sidii dhacaysan intaas aan ku soo gabagabeeyay qodobkan tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.